uu kaxeeyay wiilkii waxaana uu geeyay qol ay ku jireen 3 sanduuq. 3 sanduuq mid waxa uu ka sameysmaa dahab dhalaalaya, midna waxa uu ka sameysnaa qalin nadiif ah, midka kalena waxa uu ka sameysnaa alwaax duug ah. Assalaamu calaykum saaxiibada ku xiran saasuuban kusoo dhawaada qiso kale oo xikmad badan. Waqtiyadii hore waxaa jiray boqor weyn oo waayeel ahaa. Waxaa ifka u joogay hal wiil oo kaliya, waxaana uu doonayay mustaqbalka in uu dhaxal siiyo wiilkiisa boqortooyada. Laakiin waxa uu doonayay inta uusan wiilkiisa xilka qaban in uu baro xikmadda iyo sida loo maamulo dadka. Laakiin ka hor inta uusan qaban talada, waxa uu doonayay in uu fahamsan yahay ama uu leeyahay xikmadda hogaaminta. Maalin ayuu boqorkii u yeeray wiilkiisa, waxaana uu ku yiri, wiilkaygiiyow, boqortooyadu waa mas'uuliyad aad u weyn, waxaana aan doonayaa inta aadan ku fadhiisan kursiga in aan ku tijaabiyo. Waa uu kaxeeyay wiilkii waxaana uu geeyay qol ay ku jireen 3 sanduuq. 3 sanduuq mid waxa uu ka sameysmaa dahab dhalaalaya, midna waxa uu ka sameysnaa qalin nadiif ah, midka kalena waxa uu ka sameysnaa alwaax duug ah. 3 sanduuqna waxay ahaayeen kuwo xiran. Waxaana uu ku yiri boqorkii wiilkiisa, wiilkaygiiyow, 3 sanduuq mid waliba waxa ku jira waxa loogu baahan yahay nolosha ee mid dooro. Wiilkii markii uu arkay 3 sanduuq oona lagu yiri mid dooro, waxa kaaga soo baxa ayaan kuu sheegayaa waxa ay yihiin. Wiilkii inta uusan dooran sanduuq aad ayuu u fikiray, waxaana uu qaatay waqti. Waxaana uu is yiri, midka ka samaysan dahabka waa midka ugu fiican, waayo waxa uu ka samaysan yahay dahab dhalaalaya. Hase yeeshee waxa uu is yiri, midka qalinka ahna waa kan dhexdhexaadka ah. Haddaba waxaa ku habboon in aad dooratid nolosha dhexdhexaadka ah. Waxaana uu doortay midkii ka samaysnaa qalinka nadiifka ahaa. Markii uu doortay midkii qalinka ahaa, aabihii waxa uu ku yiri, fur oo waxaad leedahay wixii kaaga soo baxa. Waa uu furay asagoo la welwelsan waxa uu soo bixi doonaa. Hase yeeshee waxaa ka soo baxay ciid oo kaliya. Waa uu yaabay, waxaana uu ku yiri, aabbow, maxay tahay ciidda tani? Boqorkii ayaa qoslay, waxaana uu yiri, wiilkaygiiyow, kani waa casharka koowaad. Qofka had iyo jeer raadiya waxa dhexdhexaadka ah asagoo aan runta si qoto dheer u baarin, waxa uu ku dambeyn doonaa gacmo marnaan. Boqorkii ayaa wiilkiisa siiyay jaanis kale, waxaana uu ku yiri, wiilkaygiiyow, hadda dooro mid kale. Wiilkii waxa uu is yiri, haddii midkii qalinka ahaa uusan waxba ku jirin, midka alwaaxa ah waa uu ka sii xun yahay. Waxaana uu doortay midkii ka samaysnaa dahabka dhalaalaya. Markii uu furay kadibna waxa uu soo baxay dhoobo wasakh ah oo uraysa. Wiilkii ayaa inta uu amakaagay ku yiri aabihii, aabbo, maxay tahay dhoobadan uraysa oo ku jirta dahabkan dhalaalaya? Boqorkii ayaa wiilkiisa ugu jawaabay, wiilkaygiiyow, tani waa casharkaagii labaad. Qofkii raadiya wax dhalaalaya oo kaliya waxa uu heli doonaa wasakh. Boqorkii ayaa ugu dambeyn ku yiri wiilkiisii, aabe, haddaba fur midka kuu soo haray ee ka samaysan alwaaxa duugga ah. Wiilkii markii uu furay sanduuqii ka samaysnaa alwaaxa duugga ahaa, waxaa ugu soo baxay buug qadiimi ah oo ku qaran xikmado iyo sida loo hogaamiyo dadka si cadaalad ah, iyo qalin ka samaysnaa dahab qaali ah. Markaa kadib boqorkii ayaa ku yiri wiilkiisii, aabe, tan waa casharka ugu weyn. Qofka doonaya in uu hogaamiyo ummadda una noqdo boqor caadil ah, ma ahan in uu raadiyo dhaldhalaalka, waxbana kuuma soo kordhinayso dadkaagii oo ku nool guryo dhoobo ah oo uraya in aad dooratid guri dahab ah. Waana cadaalad daro. Cadaalad daradana waxay dishaa boqorada iyo dadka madaxda ah. Boqornimada iyo hogaamintana kuma tiirsana dhaldhalaalka oo kaliya, ee waxaa loo baahan yahay aqoon iyo xikmad, iyo in loo samafalo dadka saboolka ah oo ay maryahoodii iyo guryahoodiiba ay sida alwaaxani oo kale ay duug u noqdeen. Boqorkii yaraana waxa uu ogaaday xikmaddii uu ka lahaa aabihii, in dadka mas'uulka laga yahay loo wada noqdo cadaalad, lagana warqabo dadka saboolka ah. Xikmadda sheekadani ku jirta waxay tahay, mararka qaar waxyaabaha qaaliga ah waxay ku jiri karaan sanduuq duug ah oo aan cidnaba rabin. saaxiib yaal muuqaalka laagan oo saarsiina sheergaray kuna soo bir channelkeena Saad Suuban.